odayaasha wax garadka iyo salaadiinta ka soo jeeda beesha Suldaan Abiibakar cilmi wabar ayaa waxay maanta sheegeen in aanay Suldaanka u dooranin in uu qori qaato isla mar ahaantaasina uu dibadda u baxo balse ay u doorteen inuu xaqooga u soo dhiciyo isaga oo dadkiisa la jooga odayaashani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Rais ayaa waxay tilmaameen in Suldaan Abiibakar cilmi wabar waxa uu wado aanay raali ka ahayn isla mar ahaantaasina ay isaga ku kooban tahay waa kuwan odayaasha iyo salaadiinta oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxaan leenahay iyadoo magaca Jibriil Yuuris aan ku hadlayno ninka Suldaan Wabar uma dooran inuu jabhad noqdo uma aanan dooran inuu dilaan noqdona uma aanan dooran idan la boobana uma aanan dooran Suldaan dadkiisa haddii la dhaahdo wax alla waxay u baahan yihiin u doona miiska dushiisa ku xisaabtama hadday wasaare tahay iyo hadday madaxtooye tahay intaba la xisaabtama wixii dadkiisa maqan u raadiyaan u dooranay wax alla waxaa iminka uu ku jiro uma aanan dooran wuu ka baxay wixii aan u dooranay waxaa leeyahay Jibriil kuguma raacsana waxaa kuma la doorinay iska daa ka soo hoyo dowladda iyo dowladweynahana aan kuu weydiino isticfaaf miyaan kuu soo diraynaa naga aqbal inaan intaa kuu weydiinana diyaar baan kuugu nahay aad ka soo noqoto wax alla waxaa iminka aad ku jirteenaan annagu kuu dooran wixaan ku dooranina ku soo noqo hidihi iyo dhaqankii ku soo noqo xeer dhaqameedkii ku soo noqo wixii naga maqan oo ku xisaabtana ku soo noqo sidaasaan kugula talinaynaa sidaasuu ballanka iyaga iyo hadeelanado taladayaduna ay tahay haddaan Jibriil Yuunis nahay Suldaanka kada buurse xore uma aanan dooran dhul kada buurse oo ka maqan doon ma aanan odhan waxaan idhi cimaamada iyo koofiyadda waxaan u saarnay waxa ummadda Ilaahay leedahay Soomaalidu leedahay ee dhaqana inuu nagu hoggaamiyaan u dooranay hadduu ka bayray oo hoggaankii uu ka bayray cid markuu baxayay tolkiiuu la tashadayna ayna jirin uu iskii u baxay maantana uu leeyahay tolkay baa ila socda odayadaydi baa ila socda uu leeyahay ahnahay kuwii doortay baa nahay anagu kuwa maanta yimiday ma nihin kuwii markii la dooranayay aasaaska ilaa bilowgii si goobjoog ka habanna Suldaankayaga waxaan leenahay wixii aan ku dooranay waad ka baxday anigu waxaan ahay guddidii isagaa u ballan qaaday nabadgelyada dowladdana ballanta la gashay guddoomiyeediba Suldaanka waxaan la soo galay ragii u tegey baana 22 odayga Jibriil iska kooban baan ugu tignay ballan baan la soo galay waan isdhaarsanay ballantiiba Soomaaliland la galay oo la galay maamulka gobolka iyo ka degmadaba dowladdiina way gaadhay marka sidaa dartiid annagu oo taladii ku maqan dawladda sareena way gaadhay baan macnaheedu ugu tagay dawladdiina way gaadhaan lahayd macnaha dawladdii gobolka iyo tii degmada markaan hawsha u keenay dee dawladda sareena warkaasi iyadaaba dee kuwana dee ka wakiila sidaa darteed ballantii uu ka baxay Suldaanku annagu ragga dhibanaha abaa nahay ee iminka loo haystay kiiskii Jibriil Yuunis halkan maanta hadduu isugu yimiday oo Suldaanka halkaa joogaha laga taliya la yidhi in waxaa fiican haddii la yiraa Suldaanka anagu wax kaloon oranaynaa ma jiro Suldaanka yagii baa tahay waxaan kuu dooranay inaad nu hogaamiso inaad waddanka muxuu ahaa sida Suldaanada kale aad ahaato inaad tolka wax la qabato ood hor kacdo inaan kuu dooranay halkaa kuma aanan dooranay marka u horeysa tashaan ku leenahay ka tasha halkaa tolkaa ka tashay ku yidhaahdeen in Jibriil Yuunis lagu burburiyena magacaagana ma doonayno haddii samarro loo dagaalamayo salaadiinta kaloo dhan inay tagaan way wada joogaan salaadiinta kaloo dhan inay ku yimaadaan
سلطان ولي بريرك وده هركو لكن يالا نور ربقيني أول نورا محوها جوري يونس يا هالجمي هدي هالجل لدون يوجي ده بورسي وكوجي جعل يهاي صلاة الدين طن لخدان هاكو راعو وحان ودور إنه وحها عرمها دقك لكن أنا وجبها دوم الدور أنت ذا ولا يوم الدور dibaatooyin waa weyn buu ummadani Jibriil Yoris soo gaarsiyo waa looga rag badan oo naqar waa kii la xiray ee Hargeysa lagu xiray heshiisiya la galay heshiisiyadii isaga ka baxay ummada Soomaaliland waxa leenahay anagu hadaan nahay beesha Jibriil Yoris wadankan madaxweyne xigeen baa ka noqonay madaxweyne ka noqonay waxaan idin sheegaynaa meel madaxweyne aan ka noqonay oo anagu aan dhisnay ma duminayno nika suldaankiina waxa uu sheegayo ee jabhadnimada ah kuma qabno wax naga maqan oo samaroon ka maqan oo anaga naga maqan gaar ahaan ima jiro madaxweynaha ka noqonay wadankan nuux kadiyo TV-ga caalamiga Star Burama.